soo dhawaad asxaabteeda. Horta hambal yaan leeyahay xulka qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale taageerayaasha Arsenal. Fiidiyooga waa idinka soo daahiyay, xalaba yar xanuunsada hurdaa ila tagtay. Marka haddaan rabaa inaan idinka daba gaarsiiyo, aad baad u mahadsantihiin fiidiyooga laagta isaar asxaab badanna ii gaarsiiya. Hambalyo xulka qaranka Soomaaliya xalay bareejo oo guul u qalanta ayaad noo keenteen, waana ku farxnay. Haddii aynu nahay ummadda Soomaaliyeed ee jecel qarankooda inay guul gaaraan, xalayna waan ku dhaweyn guusha 3 dhibic inaan qaadano, laakiin qadarta Alla ayaa dhacday oo inala bareejeeya ah. Laakiin in maanta Congo ay annaga 3 dhibac naga tuugaan, maanta wiilashadeenu sidaas u yaryar, maanta nimankan feeraha weele ee tabar inoo waayeen, taas farxad ayay inoo tahay. Qeyla dhaantii loo diray wiilasheenii canaanta ahayd iyo tababaraheennana waxaa u maleysaa jawaab cad inay kasoo bixiyeen. Saasaa la rabaa. Dhiigga biyo ma ahan, dhiigga biyo ma ahan. Markii dhaliil lagu soo jeediyo, dhaliishu waa inaad wax ka baxsataa. Xale wiilasheenna dhaliil ma leh, kubad qurux badan ayay ciyaareen, natiijo ayay keeneen. Lugta xigtana kulan dhimasho ayaana agyaalo oo nool iyo geeri ah, taasna qadarta waxay inoogu soo baxda. Waan aaminsanahay haddaan badino iyo haddii nagala badi iyo haddii aan daroo galnaba, laakiin waxaan jecelnahay naadigan hoggaanka haysa, gruubka ku haysa Senegal, in aan ka badino. Inkastoo awood badan tahay, haddana 90 daqiiqo ayaa la ciyaarayaa, 90-ka daqiiqana waxa kala helna ayaa leenahay. Laakiin xale way ammaanayeen wiilasheenna, wax dhaliil oo maanta aan u hayo maba jirsaba. Hambal yaan leeyahay dadaalka iyo juhdiga aad xale muujiseen, Soomaaliya oo dhan aad ka wada farxiseen, aad baad u mahadsantihiin. Arsenal iyo naadiga Chelsea, horta kulankan falanqeyn badan ma laha, maxaa yeelay waa laiska sii ogaa naadiga Arsenal in ay xasuuqi karto naadiga Chelsea. Sanadkan Chelsea waa baaba. Wax maanta aan Chelsea kaaga sheegi karo oo aan inta kugu soo istaagaya horta ma jirto. Arsenal gurigeeda ku haysata, iyadoo og in hoggaanka Premier League laga qabtay oo City ay ka qabato, iyadoo og ayay gurigeeda ay kusoo dhaweysay naadiga Chelsea. Xalan hoggaanka way kusoo laabad, war Chelsea maxaa dhiigba male, waa iska taataagan yihiin. Goolka labaad ee ninka Odegaard oo ka dhalinaya bal fiiri dib ugu laabta, waa iska taataagan, saas u fiirinayaan. War nimanka xataa dadaal yar inay shaafto gacan, mise dagaal yar xataa inay kubadda ka raacdaan maya, ninkasta booskiisoo taagaya saasoo kubadda u fiirina. War Chelsea ewer waayba laa ira, war nagu kala wada Arsenal hambalyo. Sanadkan London Arsenal ka talinaysa, Chelsea iyo Tottenhamna Champion League wax la dhahay.